منطقدان او جيدان waxay gabaad u heed qawaarijta al shabaab sanado badan waxay heed goob ay ku dhuntaan ugana gambadan ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya balse godkan waxa ugu soo galay xogga dalka oo san god iyo geed midna ka celinay iyagoo isaga ka saaray halkan waxa looga dilay tirada ugu badneyd oo milishiyada waa daaqsin qurxoon sida u jeedaan balse doogani dadku kuma nacfi jirin waxa ku dhuma jiray milishiyadka iyo horjoogayaashooda horjoogayaasha iyo milishiyadka halkan ku dhumanaya sanado badan waxay u diidanayeen shacabkaasi inay xoolahooda daaqsadaan balse milishiyadka ugu badnaa ayaa sida idin sheegayba looga dilay kadibna way isaga carareen deegaankan oo ku taala jiqdaani waa deegaan marin u ah gobollada shabeellaha dhexe hiiraan iyo galgaduud waxa uu isku xiraa magaalooyinka ceelbuur maqokori aadan yabaal iyo celeer mid walba waa ay kuu sahlantahay inaad gaarto balse sannado badan oo ay qaraaxyo dagaallo iyo intaba ka gudbi jireen hadda gacantooda waa u ka baxay waxaana ku sugan geesiyaasha xogga dalka Soomaaliyeed oo uusan ka celinin god iyo geed midna iyagaa ugu soo galay halkan kadibna uga saaray guutada afraad gorgor sidoo kale danab iyo dadka shacabka aan ka marnayn ayaana ka ciirsaday halka qawaarista wallaahi shacab dhulkan aad ay u jeclaayeen guddadii ka qoteen geedaha hoostood ay ku jireen dhulka hoostiisa ku jireen sida baahal ay dhulka hoostiisa ku jireen laakiin ciidanka xoogada dalka Soomaaliyeed oo fulihaya amarka madaxweynaha iyo dadka deegaanka ayaa ugu galay godadka isaga ka soo saaray adunkuna waa aragteen godka ay ku jireen ku dhuumaleysayeen oo laga saaray intaasaa looga saaray gobolkan gabaadkooda wuxuu ahaa geedahan hoostooda sannado badan sidaan idin sheegana daaqsinta xoolaha waxay ahayd mid ka mamnuuc ah geedahan ayay doonayeen inay ku dhex gambadaan waxaad arkaysaan hadda waxaa horteeda yaalla godkan aa u jeedaan oo qawaarijtu ku dhuumaalaysanaysa waa mid ay adag tahay qofka agmaraya inuu arko marka uu halkan soo gelayo sidaa u jeedaan inaan galo xitaa way ugu adag tahay waxaa ku dhuuma jiray horjoogayaasha qawaarijta al-shabaab balse god iyo geed midna ma celiyo xoogga dalka Soomaaliyeed ee godadka ayaa loogu soo galay waana lagala baxay iyagoo qaylinaya oo cabaadaya ayaa halkan madaxyadooda la dhigay qaabkan ula dagaalanay iyagu sidii ay noo geli lahayn u gadno waa gaadnay waana ka gacan sarraynay waana burinay 15 sano oo shaqsi walba oo halkan ku nool ay shilimaad xoogga ka qaada jireen xitaa haddii uusan awoodin waxay hadda qaateen hubkooda waxayna iska difaaceen kooxda qawaarijta al-shabaab dhul aad u fog ayay 4 bilood ka dagaalamayeen kooxda qawaarijta al-shabaab oo fulinnimo awgeed uga cararay halkan hadda ma joogaan dadkuna waxay ku naaloonayaan xorriyadaad weyn waxaan helay nolol yacni wanaagsan ilaahay ayaa nolosha iskale isbedelaan helnay waxaan helnay yacni raashim oo ilaahay uu nagu soo deeqay oo uu nagu soo dhiibay dadka gacmaha furan oo ilaahay nagu soo dhiibay horta waa helnay daruurta ilaahay uu noo keenana waqtiga waxaan ka helin man ka helnay xurnimo iyo waxaan helnay yacni kalsooni buuxdana waa helnay odayaashan gargaduuda ah ee dhaafay da'dii ay qori qaadi lahaayeen waxa ay garaarsadeen qorigooda waxayna godadka uu galeen kooxda qawaarijta al-shabaab fulinimadoodase umaba wac dhigi karaan dadkan hubka wata oo ay ka carareen cismaan maxamed aadan warbaahinta qaranka ceel axmed